بسم الله الرحمن الرحيم دولة فدرال كاه سوماليا وحي آدو لي عبتاي هذا الكيلو مفلان كاهاي كسو ييري مداني شريف شيخ أحمد مدحويني هوري سوماليا وها هذا في الأنواع كل نقضي قودهان ومدى سوماليات كاسو أنقل من مقامك يكرامدا لغفلان كاروه أفضل كان أستانقران وصو نقضي سيدا سوغيت waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheikh Ahmed ugu yeereynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore dawladda Soomaaliyeed madaxdi hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa hor socodnimada dalkan waxa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada badqabka iyo amniga guud ee dalka ummada Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed waa mahadsantii